isbitaalka wadajir oo kamid ah isbitaalada ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta wuxuu daafuray ololaha qaliimada taranka iyo dhalmaanta ragga oo lacag laana 100% ololahan ayaa socon doona muddo 2 isbuuc ololahan waxa iska kaashanaya wadajir hospital iyo wadajir foundation ugu horeen waxa ololahan ka hadlay mid kamid ah howlwadeenada isbitaalka wadajir maanta waxaan u bilaabnay ololaha qaliimada dhalmaanta iyo taranka ragga oo lagu qaban doono isbitaalka wadajir waxa bulshooyinka la wadaagaya inay free tahay oo lacag la'aana marka halka faa'iideysto sidoo kale mid ka mid ah bukaanada ka faa'iideysanaya ololahan qaliimada taranka iyo dhalmaanta ragga ayaa isna ka hadlay ololahan bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo ah bukaan soo booqday isbitaalka wadajir una imiday yani caajisyo yaryar oo xanuunaad oo ahaaya waxaan uga mahadcelinayaa in bukaankii ugu horreeyey oo lagu bilaabo muxuu ahaytay haddii la yiraahdo friiga ololaha qaliinka ee ah friiga insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aan ku guuleysto ilaahay igu guuleeyo ayaga ilaahay ku guuleeyo dadka hawsha qaban doona anigana uu ku caafimaada raara ka sheekeeya ilaa naga dhigo insha allahu tacaala saasaan rajaynaynaa aad iyo aad adigu mahadsantihiin oo mahadcelinaya waxaan rajay doonaa insha allahu in ummadaha kale oo xanuunka la gambanaya in ayana ka faa'iideystaan bulshooyinka oo ay soo booqdaan inta ololaha qaliimada ay socdaan oo muxuu ahaytay giftiga in ay ka faa'iideystaan insha allah ugu dambeynna agaasimaha guud ee isbitaalka wadajir hospital doctor cabdiraxmaan yabaro ayaa ololahan ka hadlay بسم الله الرحمن الرحيم معي هو دكتور عبد الرحمن يبرو أقاسمه جود إيه وزير هسبتال إيه مانتا أو سيد أحد بيش نوفمبر إيه تهي وحفر حد نوع إنه نوب بلا ونا يوب قليما دي ترن كي إذا لما الآن ترجع أو سعندون إن شاء الله مدة لبا أسبوع قليما ده نحلو فلين دونا إن شاء الله سبلاش عمل عقلانا وحنا فلين دونا قاتيرتا وزير هسبتال إسكوجرو سومالي أجانبه قليما ده oo lagu fulinayo lacag la'aanta waxaa suurto geliyay oo qayb ka noqday inaan fulino hay'adda wadaniga ah oo khayriga wadajir foundation qaliimada runtii haddii caadi loo fulin lahay cala qaliin waxaa ku bixi lahayd $200 ama $1000 laakiin alxamdulilah qaliimadan oo dad badan u baahnaayeen oo awoodin waxaan ugu talagalnay bulshada soomaalida inay ka faa'iideysto waa hall social outreach ama adeeg bulsho aan ugu talagalnay dadkan awoodin qaliimada noocaan ah waxaan ugu baaqaynaa ragga soomaaliyeed dhammaan inay ka faa'iideystaan muddada kooban oo qaliimadan socdo inay soo gaaraan wadajir hospital registration-ka way socotaa in ka badan 100 qof ayaa isregistareysay oo iskugu jirto rag oo dhallinyaro ah iyo dad odayaal ahba ay ku jiraan odayaal dhaqan oo caan ah mucaraf ah Nasir Abdulqadir Saleh Shabelle TV Muqdisho